بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالوا مركلة إيا برنامج كيني تحناها إتكلس وقتنا ايرو تي في برنامج كان نمو عدنا دونيدا إيا عيارها وإنت بدن ما لول بو سنين أتكلس وقتنا ايرو تي في برنامج كان نوحا نو داد دهي وريه الكعسي وجوغا مقالة دا نيروبي وحا سيدو كلا كلا غيب غلا أو فالنقية خبير سارة محمد بره أو أساقا نقصو كان مقالة دا مقدوشا برنامج كان وحا نقصو ورجون دونا ستوريه هنا مقالة دا نيروبي mudane ilkacase wariye ilkacase soo dhawo aad ayaad u mahadsantahay walaalkii Faisal Abrone isla markaasina ah bara sare oo isla markaasina madax ka ah macadka loo yaqaan Carreedeg isla markaasina ah soo saaraha isku dubaridka barnaamijka masha Allah aad ayaan kaaga mahadcelinayna dhamaan sayada Maxamed Barre soo dhawo aad iyo aad ilkacase waa dhawaa barnaamijku waa dhawahay aad u mahadsantahay barnaamijka wax badan ayaa lagu weydiin doonaa Maxamed Barre. Maxamed Barre, dhalinyarada inta badan ku xiran barnaamijyadeena aan soo deenay ciyaaraha in badan waxa la isweydiiyaa. War xaqad uga tagteen kuweyni localka ah kooxeen. Balse maanta waxaan u soo qaadanaynaa maadaama uu horyaalka wadan xiran yahay oo aan ogsaan ka warheyno waxa jireen labadii kooxood ee ugu sarreysay ee kulankooda ugu dambeeyay ku kala baxay Horseed iyo Muqdisho City Club. waxay soo aadeen baragii bartamaha ama koobka qaaradda Afrika ama Champions League Afrika hadba qofba si uu yaqaan bal kulamadooda ugu dambeeyay waddanka kaga soo baxeen natiijooyinkooda ka war waa maasanta Ilkacase ciyaarihii waddanka horta in la hilmaamin waaye inaba tirkood in la saaro oo dhalinyaro badan ay xiiseyso inkastoo waayihii hore yaa dirtaan waayaan dambe aad u xiiseeyo waxaa waaye labada kooxood soo baxday afrika soo baxday waxay ahaayeen Said iyo MCC oo Said oo horyaalka difaacayso iyo MCC oo ayna last season horyaalka ah champions ka ah oo Said oo macallin da'yar dalkaasi Mareykanka inuu qiimaalan jeclahay oo macallin kubadiisa aad u fiican tahay sanadkan hayay yaa soo baxay lugta hore inkastoo ay gool inay la hormariyo haddana saddex lagu awood shaqtay oo haddana lugta labaad wax badan ma laga filayn maadaama lugta hore safka aan loo fugeeyay isla lugta labaad hadana waa laga badiyay bandhigooda waxaa muuqata bandhig oo yacni kubadda inay baastamaan inay yacni kubad yacni xifaa aan xoog iyo aan ku salaysnayn inay dheelayeen cashar ay ka baran karaan afrika mar walba waaska taqaanaa physical game waaye haddaad physical game dheelin waxa waaye waa lagu boobayaa laakiin waxaan leeyahay macalinka Horseed oo horyaalku haaf maraa loo dhiibay badu soo bandhigo dalkii dibadda labadaba taageeraha Horseed aad ugu qanacsan yihiin ana kamid aanay xataa taageeraha Horseed ahay waxa waaye sanadkan sanad waxyaabo badan laga filan karaa marka usoo laabto dhanka kale MCC ayna lugta hore gurigeeda ku dheeleyso walba gurigeeda la iska dhaamaa marba ay Jabuut ku dheeleyso iyaga home ay lahayn every year ku dhamaatay lugta labaad shale gool la hormareen advantage fiican yeesteen haddana way difaac waayeen meel fiican ay tagay maadaama oo aan si fiican looga badin labii hal oo iska okay waaye momentum ma meesha ka qaadi kartaa nagas game haddana waa soo adkeyn kartaa nagas season haduu ilaahay idmo marka waxaan leeyahay horaa u socdaan dalkeena reer Soomaaliya insha Allah waata inta badan markaad fiirsanayso ciyaaraha ama kooxaha ama qaranka Soomaaliya oo kale kubadda inta badan kuma liitaan dhexda difaacooda habiska li tabal soo dadaal badan yihiin balse maxaa moodiida meesha ugu muhiimsan oo ah dhamaystirka garbaha banooniyaasha laga keenay ama dadka garbaha ka xorooda sida lambar 17 oo kaleeto badana nooma soo baxaan so macallimiinta ayaa tababarkan goonida siiya oo dhexdaas inay mar walba ay jaamis ku noqoto anagoo og ciyaartooyada kale ee wadamada kale afrikaanka ama horyaalada kale afrikaanka inta badan ayay inay xiiseeyaan banooni inay garbaha ka soo xaroodaan ama tuuriyaha ka keenaan waraf dheer ka keenaan inta badan maxay soo bixilaayeen ciyaartooy garbaha ku fiican oo Soomaali ah Ilkacase wallahi aad iyo aad ma sidaas su'aal muhiim ah horyaalkeena Soomaaliya ama xul ahaado ama kooxeyn ahaado inkastoo waayahan dambe oo aan ku xirnaa aad u daawan jiray kubadda sidii marka hore horta waa iska bedesho si fiican horta kubadda loo dheeraa kubadda banka haddii xaalad isku xirka difaaca iyo dhexda iyo weerarka marka kooxaha liidda wadanka leelaa markay dibad aadan
cimilo kale iyo taageero kale iyo fiskaal iyo wax, maadaama anaga aan home ku dheelin. Maybe waxaa la yaabaa in marka hadda home ku dheelin, waddankeena ku dheelin, waa kota kuno taageera garoonkeena soo galan aan u qeylin ciyaalkeena, waa la yaabaa in isbeddel sameeyaan. Advantage kasta oo naga maqan yahay. Midda kale, ciyaalka calaamiitada ay siiyaan, calaamiito oo nafsiyan iyo ordi neefi waxa ay kariyaan, waxyaabo badan aan leeyahay waa ka dhiman yihiin in ciyaartooda kubadda ku calaamiitayaan. Waxyaabaha gaalada ay sameeyaan oo kale, wiig dambe ciyaartii leeyahay oo kale, trainingka ku sameeyaan. Yacni marka ciyaartu la wareysana waa arki kartaa ku leeyihiin qaabkan trainingka kusoo sameynaya, intaan inaan ka wada waxaan ka shaqeynayna. Waxyaabahaas ka dhiman waan insha allah waa ahob inay sixi dooraan insha allah aan dunida hal maalin uma gaaro. Laakiin markii loo fiiriyo waayihii hore waayeen hadday ruu yihiin advantage badan anaga maqan oo home advantage-ka supporting-kaas waxyaaba badan anaga maqan. Xag dhaqaale deeta waa naga maqan tahay, xag oo yacni amni iyo taqaana Soomaaliya xaaladeeda dad aan weyn noo imaan karaan. Jabuuti iskaga dhiilna hal qof oo taageera noo joogin. Meesha sababta dhib ka jira. Laakiin haddii wax walba ay noo saxan yihiin, meel walba ay noo saxan yihiin, walow ma macalin ajaanib la keena ama mid Soomaali la keena, waxuun waa suu kordhin lahaa. Ciyaalkeena dhalinyaro Soomaalidna futbolka hami sare zaid u hayaan. Hankaas oo hadii han oo meel la gaarayo oo qofkana ogyahay inuu meel gaarayo uu sii wadaa, midan haysto culays badan aan dareemayna maskaxiyan iyo dadkii naga niyijaba mar walba lahaa waxuma keenayaan oo yacni ciyaalkooda xataa maskaxiyan maskaxda ka dilin yihiin. Laakiin markuu ogyahay ninka inuu maskaxda u dhisan tahay, niyad u dhisan tahay, niyad ahaanaan ka dilanaa, niyadda in laga dhiso kadib training fiican la siiyo, kadib la taakuleeyo, kadib fans ay helaan, everything okay noqon insha allah. Waa tahay halkaas waxaan uga gudbaynaa kulamadii u dambeeyay ee ciyaareen labada koox ee horyaalka difaacanaysa, tii sanadkii hore difaacanaysa, tan sanadkan difaacanaysa, iyo horyaalka waddankeenna. Waa tahay markuu furmana dib ayaan u bilaabi doonaa barnaamijyo aad u qiimo badan aan kaga hadlayno sportiga dalka iyo ciyaaraha dalka. Waa tahay waxaan aadaynaa maadaama nire dunida iyo ciyaaraha, waxaan toos u tegaynaa dalka sida caadada ee Ingiriiska, isla markaasi horyaalka Premier League. Kulamadii ugu adkaa ayaa la ciyaaray. Macalin Arteta waxaan ogeyn saddexdiisii kulanno ugu horreysay inuu daaqada ka lushay, balse hadda laba gul ayuu isku xiijiyay. Inkastoo dad badan ay weli aad u dhaliilayaan ee qab ciyaareedkiisa aana ku qanacsanayn oo saa'id ay u dhaliilayaan, kooxda Burnley ayuu u baxay gool qurux badan, ciyaaryahan guddoonkan aad loo eedeynayay ayaa dhaliyay. Sidee ayuu macnaha Macalin Arteta u sii leelin karaa Arsenal, mise maxaa laga filan karaa Arsenal se xaggee aadaysa u socota? Ilkacasoo ciyaartii Arsenal hadda dambeysa ay dheeshay, Arsenal horta xaaladda waxay ku jirtaa soo kabasho ah, maadaama saddexda gooyin ugu horreysay laga badiyey, sagaal gool laga dhaliyey, waxay taagan yihiin markaan soo kabanno wadada guushan kusoo laabanno qaabkii ahaataba aan badino. Markii badis bilaabato markaas horta performancega ciyaartoodii yaa xumaa, yaa ficnaa, yaa safana horta ay imaan kartaa. Hadda macalinka wuxuu taagan yahay yaa ii badinaya, horta qabil qofka ii badinaya horta garoonka geli. Wanniilo ku badan bal guriga aan dhaqaano inuu dhib badan yahay maanta koorna iyo set piece ku xisaabtamayaan, walow qaybta dambe bal naftirkeeda jaansi badan abuurtay Arsenal goolkooda set piece ku imaada, set piece badan lagu ma xisaabtami karo kubad aan kubad dead ball inuu free kick oo kale ama koorna ku imaado kale ama penalty oo kale dead ball aan lahaa. Goolka saas uu ku keenay Arsenal. Laakiin marka loo fiiriyo performance-ga game-ka laga badinayay iyo labada game-ka Norwich game-ka xoogaa yar inuu isbeddel imaaday waa dareemi kartaa. Arsenalna game ugu horreeyo Premier League weyn lagu bilaabo haddana laba kooxood oo ka xoog badan isugu xijiyey kusoo kabso weysa. Hadda waqti haysta Norwich iyo waxay kusoo qabatay Burnley, next game London derby Tottenham oo laba mar laga soo geliyo, ay hoob inay la ciyaareyso. Gamekaas waa marka gameka la ogaan karo Arsenal inta u socotaa awooddeeda la inta la egtahay. Tottenham waa hore kugu sheegay waa saddex game isku xigtay markay badsana, inta aan ku falanqeeyin waxaan ku dhahay yacni 1-0 oo clean sheet ah ma sii socon karo. Tottenham waxaa ku adag inay gool dhaliso, haddeertaan zaid ugu adag tahabo gamekiis. Oo Chelsea markaan fiirsanay first 30 minutes xoogaas karooneed marka usoo laaban Arsenal, Tottenham iyadana mowduuc kale leedahay. Arsenal waxaan ku qiimeyn doonaa gameka Tottenham awooddeeda saxda ah, maadaama hadda back to back win ay sameysay, laba clean sheet ay sameysay, difaacooda weynasteen laba clean sheet markay sameeyaan xoogaa yar amaan yar helayaan Gurtiri amaan helayaa, xataa seef fiican uu sameeyay Gurtirigooda, Bruni oo rigoor loo malinaa dhinac inuu xariir uu dhigay yarkoo Burnley oo iskuura rigoor loo malinaa rigoor ma ahayn. Laba geemoba laba badasho taa lix dhibcood okay waaye. Laakiin geemka Tottenham
lagu fiirinaya Arsenal marka muddada uu socdo inshaalla. Saadaalintaadiin isbuuca ahaydna horaad u saalaysay inay Burnley la garaacayo hambali aan ku leeyahay. Waa tahay dhinaca kaletan aan sii socono. Waxaan u tegaynaa kooxda Manchester City oon ogahay inay horyaalka kooxda difaacanaysa ay tahay macalinka oo dhihi karo ugu fiican yahay leegan oo haysato ciyaartooy aada u fara badan oo isfahansan haysato. Inkastoo macalin Pep Guardiola calaamad su-aal ay gelisay arrin uu marka dhawaajiyo ah taageerayaasha waxaan ka codsanayaa inay garoonka soo buuxiyaan si Southampton ma la isdhihi karaa natiijada oo ka helay hala eber eberka ah waa mid uu filayay ma la isdhihi karaa inkastoo ciyaartaas buuq badan ka dhashay rigoore la diiday gool kale la diiday maxaa ciyaartaas aan ka baranay iyo macalin Pep Guardiola. Nadia loo maasta Ilkacase macalin Pep waa macalin horta mar walba guusha jecel oo mar walba diyoogaanka toban oo kuwaad oo labaatan ku hayo isbeddel uu sameeyaa rotation ciyaartooyadu kalena siiyaa marba mid oo safaa macalin kuma xisaabtamo. Gamekan horta ma filnayn inay Southampton gurigiisa inay la geliso fanisku u wacay taageero horta garoonka wuxuu ka dareemay maadaama Premier League hadda la fasaxa taageere inay soo buuxi karaan garoonka wuxuu taagan yahay maxayna ku dhacay garoonka maay maantaan soo buuxisaan waa ogyahay Anfield qeyrada ka jirto ogyahay Old Trafford iyo garoomada Premier League la soo buuxi Arsenal kale 60,000 ka badan imaanayaan asiga garoonkooda garoonka City garoon weyn oo 40,000 qaado waaye dab yar mushidaayo garoonka taageerada uu soo buuxin waa qaar xataa waxaa maqlaya marar taageerada City in la siiyo ticket free oo la garoonka imaada oo promotion ticket ah. Gamekii City intaan arkay waayahan game uu gurigooda ku dhiilayso ama team Southampton oo kale waa tahay maxamed uu qadku nuugu jiraa maxamed ma maqlaysaa Southampton marka lagama filinayo inay City gurigooda ay tagto oo nil-nil ay ku gasho City xoogaa daal yar ka muuqday oo game-ga Champions League marka loo eego waxaas leedahay wuxuu gudan meesha ay saartay laakiin Southampton oo ku adkaysay gurigooda naga game City ay waxa la ciyaareysa Chelsea waxa waa question meeshii imaanayso hadii gurigiisa Chelsea lagu ciyaaro hadii City lagu ciyaaro game adag harto soo wajahayo Kevin De Bruyne kuma soo bilaabin laakiin I hope inuu game-ka soo bilaabi doono City Chelsea oo adag iyo Liverpool oo ay adag u labadooda maanta maxfaaltan weeyaan City haddii ku fufuu bilaabo shaki ay iman karo laakiin still too early waa adiga waa dhul still waa Premier League oo shingeen waa soo laabin kartaa taagantaa adiga waa soo laabin kartaa macalinka Southampton mar walba waxa lagu aamanaa Man City oo ka horimaado dhibca ay ku faraxdo ama guul isdhihi karo guul la xasuuqay ayaa laga qaataa isma dhihi karo mar walba waa macalin difaac u gala laynka xirta isla markaasi banuuniyaasha Man City oo ah in ay kooxda caburiyaan isla markaasina qalqaalo badan difaaca ku sameeyaan aan u ogolaan Janiskaas maxaa isdhihi karaa gamekii Southampton iyo Man City muxuu ahaa farqiga u dhexeeya aan daalka ahayn daalka waan ka aragnay ciyaartooda saad u wada daalnaa wax walba oo beddel uu sameeyo kooxda waxaa ka muuqatay inayna naf badan haynin isla markaasina banooni ay ku dagaalami karin marka Man City waxay ay dhalisay 11 gool 11 gool waxa uu dhaliyay ciyaartooda khadka dhexe inta badan ayaa u dhaliyay marka laga rabo ciyaaraha Torres marka maxaa laga baran karaa haddana saasi tahay goolal kale aad u fara badanna waa laga dhaliyay maxaan ka baran karnaa maxaa sidaa ka dhawaajiso waayana ku sheegay horta gamka hadda ogaa daala ka muuqday Premier League-na sidiisa horta waa lama unpredictable laha gamaas leedahay dhibca waa qaadanaya nin nil ilaa qof nil laga badina gamam oo lagu saadaalin win lagu saadaalin waa lagu siinaa winka City suuq sanadkan horta hal ciyaartoy oo xataa hadday top class striker ay wayan at least ciyaartoy striker oo squad player ay inaan suuq soo qaataan nooga oo hata link up dheeli karo way ahayd muuseme macalinkan squadkiisu iska aamin iska transgreey haddii oo yar kasoo qabsan lahaa mid noogeyn I don't know taasaas u taala oo lib kumaan arkin badanaa waxuu ciyaaraa fals 9 faran torres markuu joogo kale fals 9 oo ciyaaraa inta badan macalin Guardiola waxaan ka warheynaa inuu lambar 9 la'aan weliba taas oo ay weliba dad badan oo ciyaaraha Falanqeeye iyo ciyaartooy horeba ay aad macnaha ay su-aal u geliyeen marka maxamed adaa ku socda ku socda aadi aadi aad aadi aada lagu adkeeyey macalinka
macalinka sudaan kuna banoonigiis banoon adagu dheelaa oo inkastoo ciyaartu muhiim ah sanadkan laga gatay oo la sitraacday ninkii jooga dheeraaya yani first guard haddana weli uu sii celinaya daani imisa ka tagay still waa barbarac ka qaatay city oo barbarac soo qaatay laba bigtiin oo one draw kala qaatay not bad city waxa waaye game ka dadaala ka muuqdaanana laakiin nagas game waa arki doonaa waxay la soo shirtagto Chelsea oo in form ah aad iyo aad form ay soo jihi doonaan kooxda Chelsea ayay soo jihi doonaan kooxda Man City waa tahay inta badan waxaan aragnaa markay kooxaha sidaan isku haystaan inay inta badan ay aada isku dhibaan waa tahay City isla kulan kaleeta ayaa wuxuu ka dhacay guriga Anfield ama Liverpool isla mar ahaantaana kulan aada u adkaa kooxda leelinaya Patrick Vieira Crystal Palace oo lagu durduriyay ayadoo aan ogeyn inay West Ham kasoo badisay kulankeeda ugu dambeeyey oo kooxda adag ahayd Liverpool marka muxuu ahaa kulankii Crystal Palace iyo Liverpool maxamed aan ku xasuusiyay kooxda Liverpool waxa ay dhaliyeen 12 gool waxa laga dhaliyay hal gool oo kaliya waxa ay badiyeen 3 kulan waxa ay Brighton galeen hal kulan silo waa top marka kulankaasi muxuu diray message ku diray muxuu ahaa aad iyo aad u maashataa liv and Crystal Palace waxay kasoo badisay Tottenham oo first win of the season soo sameysay performance fiican oo soo bandhigtay inkastoo Anfield markay imaatay buuq badan ka jiro Anfield ugu qeylinayo Liverpool ina bilaabo saxda ah ciyaartoydii oo soo gatay oo Jani siiyay Ibrahim Kanute oo Jani siiyay kusoo bilaabay intaan ka daawadana waa ila fiicnaa weli laakiin tasti badan weli muusan marin Premier League speedkiisa iyo Barnaamijka Dunidda kor iyo weli muusan la kulmin oo laakiin laba jaanis oo fiican ee Crystal Palace mise inkastoo la handaday oo la buubsiyo jaanis lagu sameeyay oo bilaawga hore xataa gool badan lagu helay iska cunay la buubsi khasaareen haddana goolka koowaad sad bisho ku imaada koorno laga soo shaqeeyay ay ku heleen qaybta labaad markii soo laabtana ugu labeen waa loo saddexeeyay Liverpool waxaa muuqdaa energy-gooda high level inuu yahay passing-koodan waa saxsan yahay energy-gooda oo Barnaamijka soo ceshitada marka laga qabsado hore ka soo cushanayeen very high way xaajabigu waa u degan yahay ma aqaan haddii dhaawac galaan ama foomkoodu hoos u dhaco wax imaan doona laakiin xilligan la joogo Liverpool highest level ay taagan tahay iyo Chelsea Cityna yaa laga saaray meesha qualitygii macalinkii qualitygii ciyaartoyda ayada meesha ku joogaan laakiin waqtigan la joogo foomka iyo dadaalka labada ugu adag oo foomka iyo dadaalka wataan shan game hadda soo daawanay waa City iyo Chelsea iyo Liverpool marka Liverpool performance waxa waayo jaaris ma lagu siinayo guusha ku imaatay meeshooda dadku xilinayaan ku raacanayaan kubada baaskooda boksiska waayo confidence gooda high waayo Maxamed Salax intuu kusoo galaa Mane intuu kusoo galaaya Diego Jota jaaris intuu ka abuuraya labada dhex saddex dhex nisaan ma hadal ku soo weerarayaan marka masha Allah Liverpool xaaladdu u degan tahay waa tahay Maxamed su'aal aan ka dhex weydiiyay Liverpool falanqeeyaal badan ayaa waxay qabaan sida ciyaarahan Salax iyo Mane iyo Van Dijk oo kaleeto haddii ay hal mar isla baxaan ama ay dhaamaan inay calaamad Salax aad u weyn ay kori karto ama ay qaarkood ay lus gareeyaan marka maxaa la isdhihi karaa uu qorsheystay maadaama sanadkii hore 10 uu ahayd markuu Van Dijk ayadoo sidaan oo kale bilowgii ciyaarahaba la marayo uu dhaawac dheer ka aaday waxaad soo gaaray inuu horyaalka waayo Champions League uu dhex ku haro marka maxaa u qorsheysan club aan dhigi karno oo sanadkan inuu suuqa aadin uu soo qashmeysto oo uu sameyn maxaa la isdhihi karaa inaad u maashan tahay horta last season dhaawac ugu weyn Van Dijk ahaa haddana Gomez haddana Matip saddex santa half oo aad muhiim wey oo macalinka waaye oo wuxuu ku qasbayay dhex Jordan Henderson iyo wuxuu dhexda ku qasbayay iyo Fabinho dad badan waxay qabeen waana aan kamid ahay haddii Liverpool labada ciyaartoy Ozan Kabak yarki lii jiro longa kuwayna jireen iyo Philips hadduu inuu centre half ku dhilisiyo oo Liverpool Barnaamijkooda handadaad ku dhisan yahay oo saddexdan dhexda ay saddexda hore waa tahay inta badan Liverpool oo koox spirit ku dhisha taageerada spirit marka waxa waaye problemka imaanaya wuxuu ahaa
labada nin oo soo gatay ma taras garanin laba nin oo dhex ka dhiilayo oo santaha uu isticmaalay markaasuu dhaawac guuldaro badan isku daba xigto anfield lormar loogu beeyay isku xigto kadib shanta geem lixda geem ugu dambeysa oo xal u helay labada nin oo iska aamin oo Fabini iyo Anderson dhex u soo celiyay si yacni oo nimankaas ugu badiyaan waana u shaqeysay hadirtaan waxaa leeyahay Liverpool horta ciyaartoodooda oo aad ninku aad ugu muhiimsan horta Liverpool ana ahaan haddii la weydiiyo waxaan dhihi lahaa horta Maxamed Saarax waa nin every game gool ku sheegi karo wax weyn ku xira dilo dheeraa performance-igiisa oo waa la yeeta ciyaarta from the beginning daqad uu warasilaa daqada 90 daqiiqo isku sii ordaayo oo baahi badan ka muuqato maana sidoo kale sidoo kale waa dadaalayaa inkastoo sidii Mo Salah camal goolasha ugu dhali karin oo wan jaaras uu dhali karin oo cunayo gadaalna ninku isku hayo waa Van Dijk dheere iyo muhiimadda kale ninka aan Bortierigan aad muhiim u yahay oo Bortier Bruno iyo khaladka ay galaan ninka saxa asaga waayo marka hadii Liverpool ma laga yaabo inay saddex hal mar ka wada dhaawacmo laakiin ninka oo ku socoto anaan waxaan dhihi lahaa doon Salah ka dhaawacmo inay taban waa laga yaabaa hadii Van Dijk uu dhaawacmo macalinka sidiisi hore oo Van Dijk markuu dhaawacmo Matip iyo Delsi iyo Gomez amba yarkaadi soo gateen oo nimanka dhexdaan ay sii dheelaan waa laga yaabaa inay xaalad u sii dhaqaaqdo laakiin hadii Van Dijk ayaa maqan oo nimankan uu difaaca u joogan waa aamin waayo nin dhex dheelo difaac geysiyo sida sanadka hore kalena ku dhacda laga yaabaa waa tahay aan halkaas oga soo tagnay Liverpool iyo Crystal Palace iyo ciyaarihii sabtiga dhacay ani manno maalinta axad ahay kulan aad loo wada sugayay aad u adkaa Manchester oo Champions League iyo qatarta lagu soo furay isla markaasina carcarteed ee kacsanayd wax badan la filayay inay golol badan ku raayaan ayaa kulankii aad ugu adkaada kooxda West Ham oo ognaa kooxaha ugu taageerayaasha waa markay noqoto horeyalka Ingiriiska inay laftarkeeda ka mid tahay macalin wanaagsan wadata David Moyes oo qabiil Premier League in badan kooxda Everton soo leelinay maxaa kulankaas xaggee Manchester laga haystay mise xaggee dhibaatada ka jirtaa markaan Ilkacase su'aal muhiim waaye su'aashan mar mar ka hadlay United waayaan horta awiiga marka loo fiiriyo homeka iyo awiiga iyo ebelsa Premier League ama daro kinstaa 29 game dhinaca dhulka lama dhigin West Ham oo top 4 ku jirta xiligan oo unbeaten ahayd last season top 6 ka ahayd form ahayd inkastoo ninku uu formsanaa oo ka maqnaa haddana Mohamed Barre oo United soo leeliyay oo kooxaha waaweynkan oo counter-attack la ciyaaro excellent Mohamed Solskjaer team selection ko markii hore qaaday team yar oo West Ham oo counter-attack dheelayso 4 nin oo dhex oo kusoo galay Pogba oo dhex oo wuxuu dhilsii garabka asagoo heli kara inuu kusoo bilaabo Sancho Martial Greenwood ilaa kuma darnaaday Lingard wuxuu una soo haysto oo naturalka booska lagu talagalay wuxuu isticmaalay nin aan booskiisa ahayn halaas waxa waaye wuxuu taras garay waaye nimanka dhexda u tagnaa ama la booba oo la dafaa halsigiisu iska dheeli lahaa marka muusan dheelin ciyaarta markii uu soo cooweysay oo Pogba bedelay kadib wuxuu keenay Sancho Lingard goolka guusha heleen United xataa xilli dambe qatar tala galiyay rigoora lagu helay De Gea oo 2014 uu dambeysay rigoora sabgareeya 3-0 shal u qaaday Lingard oo arba taraadadii goolkii reesmada United asaga lugtiis ku dhiibtana goolka reesmada intuu 3-0 uu qaaday marka United waxa la dhigi karaa xilligan la joogo dibaca waxa uu qaadayo individual ciyaartooda uu qaadayaan oo isxilqaamaya ma ahane team ahaan iyo falsafad macalin wato waxba kuma qaadayaan macalinka dadkiisu wataan ha dadka su'aalaha ka keenay waxay leeyihiin macalinka ciyaartoo fiican wata waayo uu bedelay yahay waayo uu kanun keenin lahayahay muxuu san u safi lahayahay isnad abood kuma xirno inaa hebel safted hebel fadhiisa is a team maalin walba qof aa safri kartaa waxuma waxaa lagaga baahan yahay falsafada inaa gameka akhri kartid ninku ku haboon qaabkaas u dheel United horta barbareenka ugu weyn haysta horta passing gaab laga haystaa kow mid ugu weyn mid ugu sarreysa oo ciyaarta lagu badin karo waa waxa lagu haysan karo Bruniga oo waxa ka qabsan kartid waa passing passing marka qaar baa simple iska qaldayaan slow build up waxa lagu jiraa waa haysta caqabada ugu weyn United haysta kamid tahay in kubadda marka la soo dhisaayo goosh laga soo dhisaayo socday ku dheelaa ciyaartu tartiib ninka sigis ka wareegmi tuwad hawaye ku xayirka ina difaac ka galay ka dafaan kontra tay ka dhali karaan baas marka waxa la rabaa ku baas inuu booska boobsiis u yahay waan sax kartaa wada qaldi kari hal sigis do ku joomaano ninkaas saxay macalinka dana mid kale caqabada kala siyaasta waxay tahay 4-2-3-1 ku dhiga ku soo gashaa oo mar walba waxdan waa laga booba waa lagu dafaa
macalinka waxa laga raaday macallimiinta waaweyn ka xalaa inaan go'aano noocaan xasaasi ah ay qaataan oo ninkan falsafada uu ku soo bixi waayo tan tijaabi tan hadda tijaabinaysana booska baxay waa arki jirta waayo Antoni Conte ciyaartoy waaweyn oo muhiim oo binji ku hayo Fabregas oo binji ku hayo Kante iyo wuxuu leesinayaa iyo Matic dadku waxay leeyihiin Fabregas ah Fabregas systemkan ku soo baxay marka xaaladdu xunta ama system uu la heesi karaa laakiin jir marka xaaladda waa ciyaartoy waaweyn ku dhistaa oo systemka ku soo bixinaa binji gelisay marka Olegan Solskjaer waxa uu badanaa hortaagan sanadkan koob lagu fadhiyay iskii helimaayo and from taageeraha laga soo bilaabo taageeraha ilaa milkiilayaasha ilaa maamulka sare and madama ninka dhaqaalaha la geliyo kooxdan ciyaarto squad ka buu qaadi karo ees marka loo fiiriyo squad ka premier league squad ugu fiican ku jira hadaan europe ahayn boo iska dhaaf premier league soo marka su'aalo badan uga taagan akay mad waata maxamed mid aan kuugu daro and ciyaartaasi waxaa laga bartay oo dad badan ay su'aal geliyeen macallin David Moyes xataa qald uu sameeyay ayuu ciyaartay waaweyn oo qibrad leh ee garoonka ku dhex jireen ciyaarahan Nobel oo soo geliyay garoonka daqiiqadii ugu dambeysay asoo rigoora helay oo raggii rigoorada keenay xataa ay taagan yihiin oo rag aad u wanaagsan ahaayeen ayuu wuxuu ka Nobel rigoorada ayuu qasaaray dadku waxaa ku soo dhacay maxay tahay sababta ciyaarahan uu in badan rigoora u cuno markii dhamaadka ama gadaal laga soo geliyo ama kooxda hadeer horeyn ku tashato oo extra time isla gaaro oo kale ee ciyaartoyda gadaal ka soo geli inta badan maxay u cunaan rigoorooyinka maamul qadaalka ugu wacan garoonkeena la qabsan macabsi kala jirta oo xamaasadda ciyaarta ka tumeyn maxay tahay adiga dal kaas ma sitaa horta rigoorada qofka la soo kiciyo markaas la keeno iniga garoonka jira mar loo dhiibo way kala duwan tahay no pressure aa ku saaran markii lagu keeno kursiga oo all eyes on you kan aad ku fiirinayaan calle ninka rigoora loo soo tiriyay inuu waayo you have to score markii kugu taagan tahay you have to score waxaa waayay buuq badan aan maskaxda gelinay sax waa arkay yuri Rashford iyo Sancho oo kooxooda gool u dhalin jireen ayagoo Bruno darbeenin bilda loo keenay labadan nin waa laga qabtay waxaa waayay pressure ka saaran ciyaartooda nafsad ahaantiisa awalwal gelinay mag nobel benalti taker west ham asagoo mar walba uu qaadi jiro oo dhalin jiro hataa united dhowr mar galay oo benalti marka benalti kale way ka duwan tahay ciyaartu hadda la soo kiciyay soo boonin darbeenin la keeno maskax ahaantiisa boqol su'aal uu isweydiinaa rigooradan maanta ma laga qabanin waa ku taagan boorteeri ka soo horjeedan conference soo laal fasilay bal ninkan maanta la soo kiciyay rigooradan la soo kiciyay mar ku adkeeyay kusoo caanba digeeyo oo toddoba sano rigoore badbaadan Manchester United digeeyo toban sano dhex taagan yahay saddex rigoore soo geliyay oo Premier League tiisha la saddex kuwe hadii dib loo baaro saddex ama afar I think saddex inay taabo marka meesha taagana waxay tahay macallin Moyes waxaa loo qaatay one bankis uu ku adkaystay markii la weydiiyey wuxuu dhahay ninkan rigoore noo qaada waxba dhib ma lahan oo yacni ciyaartoydu xataa ku faraxsanaa inay qaadaan go'aankii go'aan adag aan qaato ahaa tahay anigu waxaa bislahaa waxaa loo dhiibaa rice amba ninka rigoorada keenay oo magaciisu waa Yarmolenko inuu qaadaa dhahay haddana ninka marka soo guloobo uu qaata marka arkaa waxaa is dhaayo magnoobal uu dhaliyo marka sida loo qabto xogaa rigoorada waxaas leeyahay way ka bareeshar badan tahay sida rigoorooyinka oo World Cup final ko kala James Lee oo kala rigoorooyinka rigoorada penalty shootout-ka markii la tuuray markii rigoorada caadiga oo ciyaarta caadiga socoto way kala macnaha pressure badiyin intaanan Manchester ka bixin adan ku wata su'aal yar aan ku raaciyo Manchester waxa ay dhalisay 13 gol kooxa kale koox dhalisay ma leh ayada ugu gol badan haddana saasi tahay waxa laga dhaliyay 4 gol waa kooxa kale ee macnaha tirada goolasha ay laga dhaliyay marka aad soo fiiriso kooxaha ay kula tartamayso kale sida City oo kale ee sida maxaa yiraahdaa Liverpool Chelsea macnaha goolasha laga dhaliyay mar walba Manchester goolasha marka maxaa la isdhihi karaa ciyaartoygii dhan ay soo saxeen Faran iyo maxay tahay calaamada su'aasha gabaal ka taagan mar walba goolasha shaqo kala soo taabanay
ilkacaze oo horta goolka la iska dhaliyo mar walba difaaca kulmaha kuma lahayn. Banooniga wuxuu ka iman karaa dhaxdu, ka iman karaa garabku, ka iman karaa difaacaaga. Hadduusan haysan wax difaaco, difaaca laftiisa difaac u baahan oo dhadka u baahan sigis tiim isku xiran. Banooniga markuu qabsado laba sikin, saddex sikin, buu soo dafaaya. Hadduusan haysan difaacan wuxuu ka maantar jaanisaa lagu heli karaa, sida difaacadaas kale oo Liverpool iyo City iyo Chelsea oo kale aan lagu helin jaanisada big jaanis lagu helin. United every 10 minute jaanisaa lagu heli karaa. Marka difaacooda waxaan leenahay Maguire iyo Rafael Varane shaqo fiican hayaan. Haddii si aan lahayn toban laga dhalin lahaa mar bologyada iyo Brunei soo dafaayaan kubadda joogi sare oo maanta la soo bixinayo, halaas waxaa keenayo tiimkii iskuma xirno. Ay markay buumaysaan buu wax badan meesha karaan, markii laga qabsado horan soo dafi karaan Brunei oo ay burburiyo fiican haystaan. Marka difaac jaanis waa lagu helaa in gool laga dhaliyo, maadaama dee 90 minute gool difaaca kartaa haddii dhexdaada ay leeyihiin. Hadda markii loo fiiriyo City oo kale iyo Brunei haysanaysa, markii buu la qabsado qof walba responsibility leh ciyaartooda dhan ama dhexaada ama garbaada ama duwi tareenada horaa laga soo dafaa. United waxaa arkaysaa ninka sigiska ama eedka markii buu laga soo qaato oo hore kusoo qaldaan ilaa iyo goosha United laga yimaado iska daba socdaan. Brunei ma buundee karaan oo lugta ma jalaafi karaan, taakal ma jiro. Haddii taakal isku galaan waa Afriki oo ma yaqaana. Marka waxyaabo badan oo macalinka loo baahan inuu soo saxo oo training kusoo saxo oo ciyaartooda iyo shaqadaas kusoo bixi waayo, xataa binji geliyo United sigis sax ma haysto. Maatija Abrone, maatijna xoogaa yar slow u noqday, kubadiisa waa very slow. Laakiin wuu dhaama marka loo fiiriyo Fred Mark, wuu dhaama aad iyo aad u dhaama. Marka as a team ahaan United loo haystaa maahane, defensivegooda wax khaladka ma jiro. Afarta difaac United u taagantaa absolutely fantastic waa tahay. Aan ka gudubno Manchester United, animana la derbi kulankii Tottenham iyo waxaan ogeyn ciyaaraha Lukaku carartiisa kacsanayd Champions League sanad uga soo badiyay kooxda Chelsea saadaalintaada ku guuleysatay. Kooxda Tottenham iyo Chelsea waxaa jira 2-1 qaadatay, sidaan ka xusuusto 2-1 qaadatay oo waxaa jira 2-1 ay ku dhamaan doontaa, balse saddex iyo ebra ku dhalatay. Ciyaaraha Lukaku ciyaartaas marka loo qiimeeyo ma muuqanaan dhihi karnaa, inkastoo dadaalkiisa uu badnaa oo difaacani soo weerar tagaan meesha uu ku hayay, laakiin banooniyaal badan oo uu sameeyey ma jirin inta badan. Waa tahay, balse marka aad fiiriso intaad liiga aad daawanaysa ama liigaga kale aad daawanaysay, markaad aragto kooxaha difaaca ayadooda uu xataa gool raadinaya uu wax inuu dhaliyo u rabo ay baahi gool hayso, oo macnaha spiritka intaas leeg, muxuu kooxda ka saacidi karaa kulankii Tottenham iyo maxaad ka baran karaa anaga iyo dadweynaha daawanay? Aad iyo aad umahadsantaa Ilkacase. Lukaku shaqada loo soo gatay waxay ahayd Chelsea macalinka markuu imaado center forward oo banooniga linka ku hayo marka dhexda laga soo tuuro ama cross ahaata ama dhulka ahaatay inuu banooniga u qabto garbaha la ciyaaro haddana boos qaato oo laba difaac mashquuliyo ma haysan. Horta Lukaku markuu imaaday baahidaas uu Chelsea ka saacday inay Chelsea saddex gool lasoo maantana duwa iyo tareega iyo right wing back left wing back iyo elevenkiisa usoo galanayo nimanka dhexda dhiilan buu u jiitaan mo space ay maana. Lukaku markuu boos qaato yani difaac oo ka jira in lagu dhex qaado kubadaas xalane, hadduusan gool ilaa xataa performance-igiisa top class waa jaanisa badan uu abuuray oo asaga sameeyey iyo waxyaabo badan oo u furay yani hadda kubada uu siiyey oo Timo Werner oo cuno kale goolkii saddexaad oo kale asaga uu heli karay gool jaanis waxaa jira xataa Bruno oo Asbelgeta madaxa uu soo celi karo dhinac kale aaday oo dhali karay jaanisa badan aan soo martay Lukaku waxaa loo dhali karo teammatekiisa aysan ka saacidin. Laakiin performance-igiisa Lukaku shaqada loo soo gatay Chelsea u ahaa goolna uu dhalinaya linkabkiisana inuu ku tiirsado difaac oo qabsado weliba markaan Lukaku aan naqaano ma waha ma aqaan daadka maa laga soo saxay Lukaku waagu xoogaa culaysa dadka ku sheegi jirna hadda aad iyo aad u fududiya markuu buun qabsado wantu markuu hore ka dhiibto waa joogaa meesha orodkiisa zaid u fududiya. Marka Lukaku ilaa hadda waa aad iyo aad intuu dheelay afar gool u dhaliyay saddex liiga hal jaamis liiga eh wax badan uu dhalin doonaa Chelsea haday saan ku socotaan Lukaku gool u dhali doonaa. Haddii Chelsea kubadeeda ay dhahdo aniga waxaan ciyaarinaa difaac oo aan mowqif lahayn oo wax la weerareen oo maantana difaac la iskaga jiro markaas ceed mala Lukaku buu magaara. Laakiin Chelsea markii lasoo weeraro ay buun qabsato break up-kooda oo weerar rogaal celintooda la shabuunka la ordaayo fantastic work jaanis noela Lukaku gool u dhalinaa. Waatahay, waxaan ognahay horyaalka in la isku dhagan yahay kooxda Manchester United, kooxda Liverpool iyo kooxda Chelsea.
isku dhibcan yihiin balse gool difference iyo alphabets ay ku kala jiraan xarfaha maadaama ABC-da ay tahay. Marka loo fiiriyo kor ay jirto kooxda C ee ka bilaabanaysa magaceeda Chelsea iyo kooxda Liverpool ay ka bilaabanaysa Manchesterna goolal ayaa looga hayaa saddexdaba isku hoggaanka hayaan. Kulamada dambe waxaan arki doonaa cidda badisay big testi ay maraysa kooxda Chelsea iyo Man City-ba meesha lagu qiimeyn lahaa ama kulanka lagu qiimeyn lahaa ayaa mar kale tadaawan doonaa, balse horyaalka weli waa bilow laisma gaarin. Tobankii markii la gaaro saad noo sheegtay qabiir sare Mohamed Barre ayaad tiri markaasaa la kala baxaya cidda cid walba meesha ku dhamaysan karta la sheegi doonaa iyo halka ay u socoto iyo halka ay wax aan ka filan karno. Waa tahay aan ku sii weydiiyo Mohamed Barre, aan soo tagno aan imanno horyaalka sare a ee dalka Talyaan sare a ayaantan dambe lafaha la isku haystaa usaayada la iskugu dhegan yahay macalimiin ay ka mid yihiin aada waaweynaa jooga allagare Mourinho yar kaleto aada u bara saare uu ka mid yahay. Marka haddii aan fiirino kulankii xalayta dhacay anagoo ka fiirinayna Juventus iyo AC Milan waxaan ogin kulankii Liverpool ee ciyaartay in marka laga fiiriyo ciyaartay ahaan AC Milan koox dhisan tahay balse daal badan uu jiro aad ka dareemaysa ciyaartay because markaad fiiriso ay ciyaaraan ilaa ay 70 daqiiqo waxa ay luminayaan neefta oo aada muhiim ugu ah garoonkii ciyaartooyda iyo kooxdaba. Xaaladu kulanka ay ciyaareen ayada Juventus hal iyo hal ayay ku dhamaatay ciyaaraha Murata gool ku dhaliyay AC Milan isla markiiba waa ka jawaabtay oo way barayteys. Haddii aan kulankaas aan fiirno maxaa laga baran karaa sare aag? Nadiyaad umaasantahay Ilkacase sareada sanadkan lafaha la iskula jiraa AC Milan naftirkeeda waa joogna ay taagan yihiin ambiitum waaye Inter Milan Roma inkastoo Roma wiigaan lugaadkii markaan Juventus lahaayo 4 game 2 dhibcood ee waaa gameka koowaad 2 gool iyo in la hormarinaa kutuula ay keenay iyadoo bas CM xataa gamekaas maalinta joogo xag uu joogo gool inuu dhaliga diiday game 2aad ee shaqabtoon yar loogu badi waxay Serie B ka imaanaa kabas gameka 3aad waxay sheeleen Napoli gool la hormarto waa 2 lagu beddel haddana AC Milan shaqabtoon first four games ee horta 2 kooxood oo weyn isqabteen laakiin Juventus san ku bilaabay jin xaaladda aad iyo aad ugu leeyahay macallin Allegri su'aalo badan oo ka jawaabaa raba suuq fiican ma weeyeen sanadkan ciyaartu ma keenin Juventus main kooda iska direen Ronaldo list hata gool bil laha wanaag markii ku dhamaatay halka uu ku rilay 3 dhibcood oo 4 ka saar laha laakiin Juventus macallin Allegri waxyaabo badana lagu fadhiyaa sanadkan inuu isbeddel degdeg ku keeno aad iyo aad u liitaan madkaxiyan ahaan sanadka hore xataa Champions League khataatay ku soo aadeen xaalad oo ku xumeen Juventus ciyaartoy badan oo iska loan iyo waxaas ciyaartoy oo markii noo free transfer iska soo qaataan oo big money spenders suuqa ma la galaan haddana ciyaartoy ma soo saaraan kooxda waxaa loogu baahan yahay markii dabkaada shidan yahay oo lii khaadis iyo xaalad ku fiican tahay academy-gina 2-3 kala soo baxay oo Janis shid Juventus kama aragno waxaa weyn waxa lagu yaqaanaa marka ciyaartu koox ee league qaadas koox cadaas u saarnayn hal ciyaartu laba ciyaartu season walba inay soo darsadaan kii naaf joog dha kii kana loan loo diro Juventus kama arno waxa in ciyaartu free transfer oo suuq oo kooxdiisa is dagaaleen le soo qabsanayaan xilada kaal anaga noo imow marka maasima la gariyay waxa ay badan lagu baahan yahay inuu saxo qaladaad badan lagu baahan yahay marka Juventus xaalad aad iyo aad Juventus waxa ay ku jirtaa saddexda ugu hooseeyso ay ku jirtaa waxa ay leedahay 2 dhibic oo kaliya waxay qasaariyeen kulo dhibcaad u fara badan dhibcaad laga filayo caawa Napoli oo dheeleysa haddii ay badiso caawa Napoli ay ka koreen doonto kooxda Juventus marka ugu yaraato 9 dhibic at least marka Juventus wili xataa geemo waxaa jira oo winning position ay taaganeed winning position waxa waaye marka aad gool hormarto winning position aad tagay first game 2 gool hormarto aad ku dhahay winning position ay tagay qaybta hore waxaa lagu maray 2 iyo 1 waa la soo laabtay waa laga keenay 2 dhibcood la heleys ka saaris game ka Napoli gool hormartay at least hata hadii la bareejeyo 1-1 okay haleed waa laga bidiyay 2 kale si toortay 3 dhibcood si toortay halo kale 2 dhibcood hadana qasaarisay marka ayadii xaaladdu ku xuntahay haddana markii kooxda ay xaaladdu ku xuntahay waa lagu gartaa inay gool markii la hormartay is difaacan karin balka waran markii la hormarana ma keenin karto waa macnaheedu
gool loo mar comeback ma sameyn kartaa wuxuu gool la sii hal laga dhaliyay oo comeback lagu sameeyay ma sameyn kartaa ila tahay marka aad iyo aad xaaladu ugu xun tahay Juventus insha Allah waa arki doonaa wax soo kordha waa tahay kulliba kulanka caawa la wada sugaya Napoli aan fiirsan doonaa inay horyaalka qabato haddatan laakiin horyaalka waxaa islahaya kooxda Inter Milan iyo AC Milan ayadoo farqiga goolish ay ku hayso kooxda Inter Milan xalayto Hellas Verona oo xaay garaacday kooxda Roma oo guuliba maalmaha xaraarteeda ee kacsanayd 3-2 ay uga badisay guud ahaan kulankeena ciyaaraha iyo dunida halkaas aan ku soo koobayna dunida ciyaaraha barnaamijkan iyo mid lamida inta aan ku kulmi doono waa Mohamed Barre iyo anigoo Ilkacase iyo walaalkay Faisal Abrone oo nile nabadiina inshaallah aad iyo aad baa u mahadsantihiin mashaallah si qurux badan ayaad u dhigteen waan ku raaxaysanay khabiir sare Mohamed Barre iyo Wariye Ilkacase aad baad u mahadsantihiin runaantii inta barnaamijkan mid lamida ku kulmeenana waxaan idin leenahay fi amaanillah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh